waxa magaalada Minneapolis laga furay iskuulka AIM Academy of Science and Technology kaasoo qaadanaya ardayda wax ka baran doonta fasalka 6 ilaa fasalka 9. Cabdirashiid Abiy waa maamulaha iskuulka AIM Academy ayaa sharaxaya muddadii iskuulka lagu diyaariyay iyo maadooyin kala duwan ee iskuulka bari doono ardayda la diiwaangeliyay. Runtii sharaf weyn bay noo tahay muddo dhowr sano aan ka soo shaqeynaynay iskuulka diyaarinaynay xagga curriculum-ka iyo xagga management-iga maamulka. Runtii waxaan aad iyo aad u faraxsanahay inuu maanta open house-kiisa aan joogno ardaydii aan ugu talagalay sanadkan aan qabanay already. Cabdirashiid Abiy ayaa sidoo kale sharaxaya manhajka waxbarashada ee iskuulka yeelan doono. Waxaan xoogga saari doonaa STEM-ka, STEM Education, Science, Technology, Engineering and Mathematics. Sidoo kale waxaan hubin doonaa ilmuhu inay character building waxa loo yaqaano inaan hubino akhlaaqdooda iyo dhaqankooda, culture responsive pedagogy, inaan hubino macallimiintanadu ay fahamsan yihiin sida ilmahanaga wax loo baro, inaan ilmahanaga oo hankiisa inta badan hoos loo dhigo aan kor u qaadno, in ilmuhu ay waxay noqon karaan cidi aysan u yeerin karin waxa ay yihiin, akhlaaqdooda iyo muuqaalkooda iyo dhaqankooda inay ka cararaan aysan ahayn ay ku faanaan, maaragtay identity-goodu ay tahay mid sharaf iyo wanaag leh. Runtii waxaan rabnaa hubino inay wax kasta oo ay doonaan ay noqon karaan. Maxay yihiin waxyaabaha kale ee iskuulka AIM Academy uu kaga duwan yahay iskuulada kale ee wax lagu barto? Waa kan mar kale maamule Cabdirashiid Abiy. Waxyaabaha markaan is leenahay runtii uu kaga duwanaan doonaa iskuulku maaragtay iskuulo badan oo jiray qodobadaasaa ka mid ah. Sidoo kale waxaan aaminsannahay in la joogo waqtigii ilmaha loo diyaarin lahaa 21st century qarniga 21aad, gaar ahaan waxa loo yaqaano 21st century skills, xirfadaha iskuulka, yani maaragtay qofku aan inta badan lagu baranin, sida in qofku barto sida loo fikiro, sida mushkiladaha loo xaliyo, khilaafaadka sida loo xaliyo, sida maaragtay qofku ula iman karo wax cusub oon horey u jirin, creativity loo yaqaano. Skillskaasaan insha Allahu ta'ala jecelahay inaanu soo saarno. Iskuulka ayaa sidoo kale soo bandhigay 3 tiir oo lagu talagalay in lagu kobciyo aqoonta iyo garaadka ardayda, waxaana arintaasi mar kale sharaxaya maamule Cabdirashiid Abiy. Iskuulka waxaan ku dhisnay model aan u bixinay 3 frames of success ama 3 tiir guusha. Tiirka koowaad waxa weeyaan STEM education oo aan hadda ka hor wax ka tilmaamay waxbarashada xagga STEM-ka. Tiirka labaad waa mentorship program, role models iyo cid ay ku daydaan oo bulshadeena qiimo ku leh in maaragtay lagu xiro, oo ilmaha tayadiisa xagga akhlaaqda iyo xagga akademiga waxbarashada iyo dhinaca mustaqbalka wuxuu rabo inuu noqdoba in laga dhiso. Qodobka labaad waa tiirka saddexaad ee u dambeeya waxa weeye markuu ilmuhu 11aad uu gaaro inaan hubino meeshuu aadi lahaa xagga maaragtay waxaan loo yaqaano careers, inuu yaqaano hobbigiisa iyo shaqada uu rabo inuu qabto mustaqbalka inuu garanayo. Marka saddexda tiir baa aasaas u ah iskuulka oo ku saleysan yahay waxbarashadiisa, macallimiinta aan ku tirin garaynayno, waalidkan insha Allahu ta'ala aan la wadaagi doono si maaragtay mug weyn. Waxaan rajaynaynaa marka inaanu door bannaana aan buuxin doono haddii la yiraahdo. Waxaan aad iyo aad mar kale ugu mahadcelinayaa dhammaan waalidiinta kasoo qaybgalay ee u doortay ilmahooda inay AIM Academy of Science and Technology maadaan. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu faraxsanahay hambalyo iyo bogaadin halkan ugu diraya shaqaalaha kala duwan, xirfadlayaasha ah, aqoonyahanka ah, macallimiin iyo xirfadlayaal kale isugu jira ee doortay iyaguna inay AIM Academy of Science and Technology ka shaqeeyaan si aan u hubino danta aan wada leenahay oo ah inaan ilmahanaga korsano environment iyo meel ilmaha lagu dhisayo xagga waxbarashada keliya maaha, lagu dhisayo dhinac kasta, ilma dhammaystiran oo mustaqbalkana anfaca uu noo soo baxo. Marka ujeedooyinka aan ka leenahay iskuulka ee aasaasiga waa intaas. Deeq darajo iyo Universal TV-na aad bay u mahadsan yihiin. Muddooyinkan dambe waxaa gobolka Minnesota ku soo badanaya iskuulada cusub ee laga furayo, kuwaasoo maamulkooda iyo maareyntooda ay leeyihiin muwaadiniin Soomaali Amerikaan ah, taasoo farxad gelisay waalidiin badan oo Soomaali ah oo walwal badan ka qabay in caruurtooda ay dhaqan doorsamaan, balse hadda ogaaday in ay heleen iskuullo waxbarasho oo tayo sare leh oo dhaqanka caruurtooda laga warhayo. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.